aadaad bansamee ajoganqq-ancadaiskuaaayjmdhdagaalka fanaan kadar ibraahim kadar keyow iyo kooxda tiimkazow ee nairobi xuraystay ayaa meel xun gaaray waxaana ay digniin culus ka soo saareen in kadar keyow uu dib ugu soo laabto magaalada nairobi kadib markii guddoomiyaha tiimkazow uu qadarkeyow ku xiray magaalada caasimadda ah ee muqdisho liicaato ayay abaal weyn sheegeen inuu u galay juma isla markaana kadarkeyow maalinkii nairobi uu soo galo wixii ku dhacaahi iyago aysan ka mas-uul lahayn haddaba dagaalkan muxuu salka ku haya halkeysa uu kasoo bilowday guuxa wararka tibub ayaad kaga boganaysaan haddii ay tahay markii ugu horaysay oo canalkeen aada soo booqatay sabscribe dheh gambaleelka furo like shaere iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reeb tanaha naga ilaabin horaan hadiad nala joogtay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga lyke dheh muuqaalka garuubyada whatsappk iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa dagaalka u dhexeeya fanaan qatar ibraahim qatar keeyow oo reer muqdisho ah iyo weliba timkazow oo iyagu xoraystay magaalada nairobi isla markaana waxalaale waxa ay doonaan ka samaysta fanaaniinta iyo dadka kale ee caanka ah ee iskuwala ayaa iminka dagaalkaasi wuxuu u muuqdaa inuu gaaray meeshii ugu xumayd dagaalkan ayaa salka ku haya qatar ibraahim qadar keyow iyo nin lagu magacaabo juma oo ka baxay magaalada nairobi islamarkaana ka degay magaalada muqdisho hase haatee la sheegay qatar keyow in markii muqdisho la tagay wejiga uu beddeshtay islamarkaana xabsiga uu dhigay ninkan lagu magacaabo juma oo hogaamiyow ah tiimkazow oo qayb uu ka yahay fannaanka ilka casa kays islamarkaana tiimkazow ayaa lagu yaqaanaa in iyagu amarkooda oo keliya ay ku shaqeeyaan dadka doonaya in nairobi dhaqdhaqaaqa ay ka sameeyaan haddii ay tahay ganacsato haddii ay tahay fanaaniin iyo dadka kale ee la midka ahba تيم كازو ويا ادو وقح ماذي ان قدر ابراهيم قدر كيو مجالا مقدشو قبيل درتيس او غحرو سيدا يا هذا الكو لجين توما او اه غدوم يو ذا ان توما الى هي ادون كي ما ماشا او دون او كما مولكرو ادلى هالي كرتانا اي سنجرين قدر كيو ويا لا شاغي ان توما مركي ايك كادجين مجالا مقدشو اي سكوفا موي ان عريما دورا تاسي او كنتي ان قدر كيو اود ايدن او اديك صدر اسلامر كان حبسكا توما jumac ayaa arrintiisa waxaa soo dhex galay liicaato oo dalbaday in ninkan si dhaqso leh loo sii daayo hase ahaatee kadar keyow ayaa arrintaasi kadha madax adeegay islamarkaana tilmaamay in ninkan dembiyo badan uu ka galay intii uu joogay nairobi islamarkaana ay tahay hadda in xabsiga uu galo si loo dhedhansiiyo qaraarka ay leedahay in qofka xuriyadiisa lagu xadgudbo iyo waxyaabo kale oo la mida qadar keyow oo dhowaanahan ku noolaa magaalada nairobi a caasimadda waddanka kenya ayay tiimkazow soo saareen degniin ku saabsan inuusan kasoo degi karin garoonka diyaaradaha joma kenyaata islamarkaana haddii uu isku dayo in magaalada nairobi uu soo gaaro qoorta ay ka jari doonaan sidoo kale khadar keyow ayay ku eedeeyeen tiim kazow inuu yahay nin qabyaaladiista ah islamarkaana ay si sharaf iyo maamuus leh ugu soo dhaweeyeen magaalada nairobi balse nasiib daro markii magaalada muqdisho marti uu ugu noqday guddoomiyahooda uu bahdil iyo xarigi isugu daray taasi oo ay sheegeen inaan loo dul qaadan karin waanu dilaynaa khadar keeyo haddii uu yimaado magaalada nairobi xitaa iska daa isagee dadka qaraawada dhowlo da ah ee ku sugan magaalada nairobi ayaan beegsan doonnaa oo aan garaaci doonnaa cid wax ka qaban kartaana ma jirto ayay yidhaahdeen sidoo kale dhallinyaradan oo aad u caraysna ayaa sheegay cid kastaa oo daahir calisow ka agdhow oo fannaan a ama cid kale oo caan ahba in magaalada nairobi laga eryi doono islamarkaana la garaaci doono iyagoo tilmaamay in daahir calisow uu kaalin ku lahaa in xabsiga loo taxaabo ninkan lagu magacaabo juma oo ka mid ah hogaamiyayaasha tiimkaazow oo ah tiimka keliya ee ka dhaqdhaqaaqa magaalada nairobi daahir calisow ayay ku eedeeyeen in xarash weyn ay u hayaan islamarkaana uu ka shallaayi doono haddii uu isku dayo inuu yimaado magaalada nairobi in tiimkaazow ay tallaabo ka qaadi doonaan ilka casakhays oo ah fannaan caana oo qayb ka ah tiimkazow ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xuriyaddiisa uu helo juma oo ah nin iyaga hogaamiyo ah islamarkaana uu aaminsan yahay in la gaaray xilligii gebi ahaanba laga dhabayn lahaa isku dayadaa in cid kasta oo kusoo xadgudubta tiimkaazow gacan bir ah lagu qabto haddaba waa kan mid ka mid a dhallinyarada tiimkaazow iyo elka casakays oo ku faraxsan ninkan in xuriyadiisa la helo islamarkaana kadarkeeyow hawada u marinaya farriin u muuqata hanjabaad iyo bahdilba inay isugu jirto oo ku wajahaan kadarkeeyow iyo daayir calisow

haddaba tiimkaasu waa tiimka keliya ee amra qofka fannaanka ah ee ku qabsanaya magaalada nairobi xalfadaha ama showyada in iyaga laga soo amar qaato marka hore islamarkaana haddii aad ka soo amar qaadato waa kuwo kula shaqaynaya si wanaagsanna u ilaalinaya amniga goobta aada doonaysid inaad ku qabsato xalfadaada haddii aadse ka hor imaado tiimkazo iyagu shaqadooda ayay qabsanayaan oo wixii halkaasi ka dhacaa qof ka hor imaan kara ama wax ka weydiin kara ma jirto fanaaniin badan oo ku qabsan lahaa magaalada nairobi showyo kala duwan ayay ka hor istaageen waxaana ka mid ah fanaankii hore ee b k iyo fanaaniin kale oo la mid ah oo kaka madax adeegay in tiimkaazow ay soo maraan si ay shoogooda u qabsadaan islamarkaana timkaazow ayaa tilmaamay in aysan necbeen soomaalida oo ay u wada siman yihiin laakiin dadka kibirka badan iyagu ay meel uga soo haraan qadar keyow oo degnaa dhawaanaha magaalada nairobi ayaa hadda ku qasbanaan doona in magaalada muqdisho uu iska fadhiisto maadaama tiimkan ay ishayaan islamarkaana tiimkan ayaa inta badan garaaca dadka ka horyimaada fikirkooda iyo weliba dadka u arkaa in iyagu bahdil uu ku samaynayo qadar ibraahim kadar keyow weli wax war ah oo uu ka soo saaray arrintan ma jirto sidoo kalena daahir cabdulle calisow ayaan wax war ah ka soo saarin eedeymaha culus ee uga imaanaya xubnaha ugu mihiimsan tiimkaazow oo iyagu tilmaamaya daahir calisow xitaa haddii uu yimaado magaalada nairobi inay garaaci doonaan oo cid wax laga weydiinayo aysan jirin islamarkaana ay aada uga xun yihiin in shirqool lagu xelay juma oo ah nin ay aad iyo aad u xishmeeyaan tiimkaazow kaasi oo tegay magaalada muqdisho laakiin awood qabiil la leeyahay waa loo sheegtay haddaba dhalinyaradan baraha bulshada caanka ka ah ayaa tilmaamay in iyagu cidna aysan ku xadgudbeynin laakiin ciddii kusoo xadgudubtaahi ay tallaabo rasmi a ka qaadi doonaan sidoo kalena waxay ka dalbadeen fannaanka hilka casakeys in uu soo qaado hees uu ugu hiilinayo juma oo lagu xiray magaalada caasimadda ah ee muqdisho isla markaana xarigaasi uu ka dhiidhiyo si uu dareenkiisa u muujiyana ay tahay in uu soo bandhigo xog rasmi ah oo ku saabsan Uh, jardilka iyo weliba xariga loo geystay juma oo uh, markaasi ay u arkaan inuu yahay mid lama filaan ku noqday dadka tiimkazow kadarkeyow iyo daahir calisowna sababta ay u sameeyeen arintan ay tahay arimo qabiil awgeed sida ay hadalka u dhigayaan in badan oo uh, ah, ka mid a tiimkaazow ayaa waxaa dagaal uu dhex maray iyaga iyo dadka caanka ah laakiin markii dambe isfaham ayaa laga gaarayay tanse waxay u muuqataa inay ka duwan tahay dagaaladii hore oo oh, dhinacba dhinaca kale uu doonayo inu awood gu adeegsado muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya guuxa wararka tube ayaad ka daawanayseen la sii wadaag asxaabtaada kale maadsanid